وعن عن أول أكسن داود يل ومركلة إيه برنامج في قبناها في و وتضبط كي بعد هالمركلة داود تان بقى إنترنت كي الصومالي ايه في و دوت كوم وتضبط كنا داود يل وتضبط برنامج كي نن قبناها في و هذه قصة دونا وحكمها حالا دوریا شکه ها ولگل مقاله دم قدرش و لغت المامو کوه کرده شقیه میت کمی دم خطر تبدیل. بريد جميع سری جرمیس کوه کمی دم barnaamijyada ay soomaaliya ka bilaabeen qurbajoogta dib ugu noqonaysa dalka soomaaliya mid ka mida xaafadaha iskuraranta ah ee caalamka ugu weyn oo laga helo waxbarasho iyo ganacsi ka xoog badan kuwa laga helo magaalooyinka waaweyn qodobada iyo quwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna qubanaha v o e ee toddobaadkan أنكو بلاو نيه مغالا دا مغدش وكامي دا ميلاها وغو عالم كايا وحا كهول غالا وريال أنت بادن يدادو دا يتوبن يتوبن اي دادو دو لحيسو تدبي سديدي سيديد يطبان إلا إيا اللباة تنسانو إذا عدها مغدش وصيدا راديو شبه لو كامي دا كوال لوغو دغي سيگا بادن يهي أيا انتا بادن ورياشا كهول غالا إيهين كوال دا ايار أو آن خبرات سحافة داد لحين لكن وحا يكامي دا يسين يهين إنه شاقدو دا جعل يهين أو يهدان حيسا بادن وقبان haddaba wariyaasha kalea emiliya laab iyo batrichyohoon oo safar ku tegay magaalada muqdisho ayaa waraystay qaar ka mid a wariyaashaasi ka howlgala magaalada muqdisho warbixin aynuoga diyaariyeen waxaa soo koobaya wariyahayaga maxamed colaad xasan وحي تماذا هل كان مالين كستا وحي جرتا تدبا إتبان سنوضوضة كليا لكن غور هربا مدى لبا سنوضوضة ايه يا هاي دوري أو أي شاقة دوك جرتا وحي شاكته دايا إن جعيش هاي شاقة دايا أو أي همون وقبتو وحياوها أغو قصبا يمسان أغو كلفا إن آوريا نغدا نوحيات تهاي إن إشاك هب كيغا أو إن آوريا نغدا آنج على إيو حالات أدق أو دالك كجري أو أبا هنا شعب كبلشد إن أو إن وحلو قبتو أي hudaayo sabriye waxay ka mid tahay codadka aroor walba laga dhagaysto raadiyaha raadiyaasha magaalada muqdisho dhammaan wariyaasha ka hawlgala waa kuwo da'yar oo u badan dhallinyarada da'doodu ay u dhexayso toddobo ilaa iyo labaatan sano

قرهانك <applause> وصسكة يوه بغدنتك تكقبه إن قريهو ذا اوهو ايذان امانكو ذا درتي سنت في وحى اللي قد ليه ويران سديد وريه سنت كان وحى كل انتاي الى اياليح وريه مركز في ريسو رادياشا مقالة ذا مغدشو ورياشا يرير واكووكا ورقبة اني نفتو ذا وريه حسن ابو بكر tani waa shaqo khatara buu yidhi maxaa yeelay ma jirto meel aan aadi karro ma soo booqan karo qoysaskeenna mana ka qaybgeli karro mashaariic maxaa yeelay ammaankeenna ayaa halis ku jira ma jirto cid kuu dammaanad qaadi karta in adigoo bad qaba aad ku soo noqonayso xarunta shaqada laakiin rabitaanka iyo baahida ay u qabaan helista khibrad shaqo ayaa ah waxa ku dhiiragelinaya dhallinyaradan inay sii joogaan oo ay ka sii shaqeeyaan xarumahan dhinaca kale tallaabooyin cusub oo dhinaca saxaafadda ah oo ay hirgelinayso dowladda soomaaliya ayaa laga yaabaa inuu dhallinyaradan ka hor joogsado siiwadista shaqadooda sharcigan oo ay dawladda ku dhawaaqday bishii lasoo dhaafay ayaa ka mamnuucaya qof walba oo da'diisu ay ka yar tahay afartan sannadood inuu noqdo saxafi ama uu ku shaqeeyo mihnadda saxafinimada qurbajoog badan oo muddo ku noolaa dalalka dibadda ayaa dib ugu noqonaya soomaaliya kadib markii ay u arkeen inay xaalada nabadgelyadu kasoo reynayso iyaga oo qaarkood ay sameeyaan maalgeshiyo kala duwan maxamed jaamac oo afar iyo labaatan sannadood ku noolaa dalkan maraykanka ayaa haatan dib ugu noqday magaalada muqdisho isagoo ka hirgeliyey xarun lagu jimicsado amaba jirhka lagu dhiso waa kan ibraahim daanduray oo warbixintaasi inoo soo jeediya xhayso badan ayaa ka jira goobtan lagu jimacsado oo ku taala magaalada muqdisho halkaas uu dhallinyaro ay ku adeegsadaan qalabka jimicsiga si ay jirkooda u dhisaan xaaladda nabadgelyo ee magaalada ayaa si wanaagsan usoo hagaagaysa maxamed jaamac waa tababare dhinaca karafteeg ah iyo hababka kala duwan ee is-difaaca waxaana uu dhallinyarada macaamiisha u ah xaruntani u baraa qaabka jirka loo dhiso caafimaadkana loo ilaaliyo dhallinyaradan ayaa aad u xiisanaya inay arrimahan bartaan waana ku faraxsan yihiin inaan tababaro sida ay wax u baranayaanna waa si la yaableh waxaabad mooddaa inay u oomanaayeen jimicsiga ganacsato badan ayaa ka faa'iidaysanaya nabadgelyada iyo xasuloonnida dalka ka jirta si ay maalgashi ugu sameeyaan hoteellada iyo carawooyinka iyo iminka oo ay ku soo biirayaan xarumaha jimicsiga anigu maadaama aan afar iyo labaatan sanno qurbo ku noolaa aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dalkiyga ku soo laabto waana halka aan aniga iyo aabayaashay aannu ka soo jeedno hadda aad ayaan u faraxsanahay waana kunya samahay markii horeeto nabad ma jirin laakiin sida indhihinna aad ku aragteen hadda xaaladu way ka soo raynaysaa

waxaa aad ugu muhiimsan waa inaad dhididi islamarkaasna dhiigaada uu ku wareego wadnahaaga markaa waxaad dareemaysaa caafimaad maskaxda fiyow waxa ay la socotaa jirka fiyow xitaa markaad shaqaynaysid waxaad qaadan kartaa go'aan sax a oo aan walwal kugu haynkhbaradacfmnnafaaynta caruurtu ay tahay habka ugu fiican ee dowladuhu ay ku badbaadin karaan caruurta khubrada ayaa tilmaamay in haddii ay caruurta nafaqadara ay ku dhacdo ay si fudud u xanuunsan karaan taasi oo qiimo badan ugu kacaysa dalalka ay u dhasheen warbixin arintaasi ku saabsan waxaa noo diyaarisaya wariyaha v o eda karl birson cabdilahi nuur maxamed colombo waa kan soo jeedi caruurtan oo ku nool itoobiya waxaa laga baaray inay ku dhacdo nafaqadarra io in kale nafaqadarada carruurta waa mashkilad caalami ah waxay ka jirtaa xitaa wadamada hodanka waxay saamaysaa carruur badan ku nool koonfur bari eeshiya meelo kaleoo ka mid ah caalamka sida afrikada saxaraha ka hoosaysa waxay halis ku tahay nolosha carruurta dotar bitr salaama oo wakiilkaa yunisef ee itobiya ayaa faah-faahinaya arrintan iyo dhibaatadeeda ku dhowaad dal kastooo afrika ah waxaa ka jirta nafaqadarro badan waxaana la isweydiinayaa ilaa herkee ayay gaari kartaa diraasad cusub oo lagu soo daabacay wargeyska lanced ee arrimaha caafimaadka ayaa shaaca ka qaaday in nafaqadaradu ay sabab u tahay dhimashada boqol kiiba shan iyo afartan caruurta da-doodu ay ka yartaa shanta sano gaar ahaanna waxay ku keentaa kuriimada ayaa ka xumaata sida uu sheegaya dr robert placg oo ka tirsan jaamacadda john hopkins university mushkiladan ayaa ka soo bilabata uurka hooyada hooyada oo aan nafaqo fiican helin waxay keentaa in ilmuhu aannu korin inta uu ilmogaleenka ku jiro inta badan carruurta ku dhasha nafaqo la'aan ku hesho uurka waa ay geeriyoodaan haddii uu badbaada ilmahaasina waxa uu halis u yahay inaanu si fiicanu korin cilmibaarayaasha ayaa sheegaya in haddii waddammadu samayn lahaayeen tallaabooyin fududa ay badbaadin karaan hal milyan oo carruura sanadkiiba waxaana lagula talayay in la siiyo hooyada uur kale vitamine iyo macdanta ay ka mid tahay akalshiyamka iyo in la dhiira geliya naasnuujinta islamarkaana la siiyo caruurta fitamine ee iyo nafaqo kale wargeyska lanced ayaa sheegaya in sagaal bilyan oo dollar ay ku filan tahay in nafaqa darada caruurta hoose a u dhigto boqol kiiba labaatan waxaana arintan faahfaahinaya halald anadma oo ka tirsan xarunta cilmi barista cunada ee washington doolar kasta oo arintan lagu bixiyo wuxuu dhalayaa sideed ilaa toban doolar oo faa-iido ah oo kusoo kordhaysa dhaqaalaha guud waa in maskaxda lagu hayaa inay muhiim tahay in nafta la badbaadiyo adal meyn ayaa intaa ku daray in dowladuhu muhiima ay u tahay in caruurta ay nafaqa esho ma aha in shiki la geliyo sababta ay dowladuhu u maalgelinayaan nafaqasiinta caruurta iyo taageerada saboolka runtii waa maalgelin mirodhal ah oo waxtar badan مراها وح أي سؤال كتها واقعي واقع يا ساس إنا تصيع هل در من آيات المامعين عن المهو النفق في عنها لأقول كجارك لو حبر شديسة وعن المستقبل كن قنا يا عدد شغال عحوق بدن وعن أرنت أن تاجر وربحنا دراسة ديريا أول سما يكو موجي إن دك يران تودع در ركود عدي بقول كي بالله أي كدغله سيان كوا kamid a xaafadaha isku raranta caalamka ugu weyn ayey suuragal ka tahay in laga helo waxbarasho iyo walibo ganacsi xaafadaasi oo ku taala magaalada mumbay ee dalka indiya waxaa booqasho ku tagtay wariyaha v o e da arubanda warbixintan ayeana kasoo dirtay waxaanoo soo koobay xuseen bare aadan iyadoo ay ku nool yihiin in ka badan hal milyanoo qof oo isugu yimid in ka yar saddex kilomitr xaafada dharaavi waa mid ka mida xaafadaha isuraranta ah ee ugu dadka badan adduunka niaametd khan waa toddobaatan jir weligeed ku nooleyd xaafadan kana hadlaysa isbedelada ay soo martay xaafadanikontnsano ka hor hakan waxaydl aawaxaa jira urur dadka tusa sida ay tahay nolosha dadka ku nool xaafadan kuwaasi oo dadka kusoo wareejiya gudaha xaafadda gudoomiyaha ururka hawshaasi qabata stephani hays ayaa sheegtay in dadku ay aad ula yaabaan waxay ku arkaan marka ay galaan gudaha xaafaddadadku waxaysa fahamsaneen in xaafaddu ay leedahay isbitaalo dugsiyo iyo ganacsi warshado ayaa jira wax kasta waa la helaa dadka ayaabayaaba marka ay arkaan wadooyinka waaweyn ee dhex mara inkastoo ay ku taallo bartamaha magaalada mumbai haddana xaafadda dharaafi waxaay u muuqataa magaalo kale waxaa ku yaala warshado sanadkii soo saara milyan oo dolar waxaa ku yaala xaafadan iskuraranta ah in ka badan tobankunoo guri oo lagu sameeyo waxyaabo kala duwan gaar ahaan waxyaabaha gacanta lagu sameeyo maalik cabdala ayaa aabihii ka dhaxlay xirfada dib u habaynta caagaga balastigada ah wax kasta oo lagu sameeyo indiya alaabtooda halkan ayaa lagu farsameeyaa warshadaha waaweyn ayaa naga qaata waxaa xaafaddan aan ku dhex samayno iyaga oo caalamka geeya cabdalla iyo ganacsigiisu waxay tusaale u yihiin howlaha ka socda xaafaddan ururka ka shaqeeya gudaha xaafadda ee dadka tusa ayaa ujeeddadiisu ay tahay sidii ay maskaxda dadka uga saari lahaayeen fikradda khaldan ee laga haysto xaalada nolooleed ee xaafadda ururka ayaa sidoo kale lacagta kasoo gasha boqolkiiba siddeetan waxa uu dib ugu celiyaa howlaha samafalka ee gudaha xaafadda dharaafi lacagtan ayaa waxa wax lagu baraa carruurta iyadoo la baro luuqadda ingiriiska iyo kombyutarka sanadkii hore toban kun oo qof ayay gudaha geliyeen waxaa ka mid ahaa krin jadaf oo isla magaalada mumbai degan aniga dharaavi waxay la ahayd meel dadka ku nool ay sabool yihiin ama kaba sii hooseeyaan saboolnimada weligaysma dhihin mala finaynin inay tahay meel warshado iyo wax soo saar leh oo shaqo ay ka jirto iyadaoo waxa kusoo kordhisa mumbai iyo guud ahaan indiya xaafada dharaavi ayaa lagu wadaa sanadaha soo socda in dib uhabeyn lagu sameeyo oo laga dhigo xaafad casri ah iyadoo guryo cusub iyo suuqyo cusub lagu soo kordhinayo waxaa lagu wadaa inay isu beddesho meel muuqaalkeedu aad u fiican yahay oo ka qurux badan siday imika tahay